dowladda gacanta ku haysa waa xarin dowladeed intaasi waa runo way ku culus tahay wayna muuqanaysaa waxaana leeyahay heshiiskii sidii ahaa loo dhaqangeliyo mudaharaadkani ayaa ahaa mid salmi ah oo ay dhigayeen hiliblayaasha xoolaha ku qala xeradhiigta burco kuwaasi oo ka cabanaya lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay dadkaasi danyarta ah ee ka ganacsada xoolaha waxaana ganacsatadani xoolaha u badnaa haween ay sheegeen in markay cabashada usoo gudbiyeen maamulka degmada xabsiga loo taxaabay guddoomiyahoodii iyo qaar ka mid a ganacsatada xoolaha waxaanay fariimo kala duwan ay u direen maamulka gobolka togdheer iyo madaxweynaha somalilan oo ay ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan cabashooyinkooda waxaanu ka cabanaynaa xeradhiigta iyadii oo la dumiyo cagaf la geliyey waa la iibsaday aqallaa laga dhigtay aqal nin leeyaana lagu wadaa dowladda iyada waanu ogollahay waxaanu doonaynaa aqal aanu xeradhiig aanu leenahay oanu xor u nahay dowladduna cashuurta nagaga qaadato dowladdiyadan waanu ogaansan laakiin aqal nin leeyo naloo cabiidiyo ma rabna gelina mayno madaxweynaha sharafta le waxaanu ka codsanaynaa muuse biixi cabdi inuu si deg dega nooga soo gaaro ina muraad xoghayaha madaxweyne maadaa doktoore madaxweyne soo bixiyo sariibadeeda ku qof bareefada ku wada kowdhe mise maayirkee maayir ku-xigeenka shaqadoodii hawshoodii gabay iyo sariibadihii loo doortay qashinkii iyo bilaacadii isbuuxiyeen ayaa intan ka dhiganaya meherad shaqadii laynii doortay waa cidla sariibadayadii aanu lahayn aanu ka ganacsan jirnay ayaa nin bareefada lagu wadaa sariibad bareefada oo nalaga kiraynayo kiradda annagu muwaadil baanu nahay kama soo baxayso soomaad garan 80,000 waxaana lagu soo ragay xukun milatari raggayadii waa la xidhxidhay jaalkaa lagu guray geela qali jiray ee masaakiinta ah xeradayadii annagoo aan ogayn ayaa lagu dumiyey xukun milatari waa cagafaa la geliyey xoolihii oo ku xaraysan annagu waa dad waa haystamanin dadkaa xoolaha soo amaada baannay geela bilaadan waxaanu ka soo amaanaa reer miiga dilaal baana damiinta xoolaha naloo damiinta dilaalkuna damiinto ayaanan ayaa la doonaya in nalagu maamulo oo nin shacaba oo meer dhistay nalagu dhado 80,000 oo laana siiya madaxweyne annagu taa ma ogolin dalkani waa dalkii lagaa doortay waa dalkii aad ku soo baxday dee waxaan doonaynaa shacabkaaga inaad usoo jawaabto sida ugu dhaqsaaba dhankiisa xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay isla eegayaan cabashooyinka ka soo baxaya dadkani danyarta ah waxaana uu xoogayuhu mar kale ku celiyey in xabsiga loo taxaabi doono inta ku qasha meel aan ahayn kawaanka xoolaha nool xeradhiigtii hore sidaa aduguba sheegtay waa tii aan dubnay xilliga la dhisayna waxay ahayd xilligii ingiriiskii baa la dhisay waa xil waxay noqotay wax caafimaadka dadka iyo magaaladaba aan u wanaagsanayn intaan qaylinaysa waa in gaara markan xaqiiqada idiin sheego dadkan danyarta ah in ka midoo badaniba way ku jirtaa weegeysa xoolahooda haddiiba ay kaba cabanayaan lacagtaa nagu badan waa muwaadiniinoo way u furantay cabatinku waanu la eegaynaa waxaan kuu sheegayaa qofka fowdo sameeya awaamiirta fulin waayadhaa suuqa bartankiisa ayaa ii furanan ku qalaya oo dowladi ma jirta qof kale oo la xidhaya dadweynuhu markaa waxay u muuqataa inay ka cabanayaan qiimaha tacriifada dowladda hoose ay u qortay in xoolaha ay ku bixiyaan kawaanka gowraca ee degmada burco waxaanan leeyahay heshiiskii sidii ahaa loo dhaqangeliyo dadkan danyartaana ee degmada jooganayaan loo soo shaqo tegin waxa weeye shirkaddu waxay dhoofinaysaa xoolaha nool bay ku kiraysatay kawaanka waxaynu ka sugaynaa dhoofkii xoolaha mudaharaadkani salmiga ah ayaa ahaa mid ay kaga cabanayay ganacsatada sariibada magaalada burco cashuuro ay sheegeen inay ku kordhisay shirkadda dayb oo ah shirkadda iyadu gacanta ku haysa kawaanka xoolaha lagu qolo ee magaalada burco cabdulaahi maxamuud muuse xudayfi ariel t v magaalada burco adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida